ay u dhacday. Gabadhaan waxay ahayd gabar yar oo maskiin ah. Gabadhaan laftirkee saameyn waa ku leeyihin ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha inta guursada fura. Gabadhaan waxay ahayd gabar yar. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo masaakiinada ayay ahayd. Nin bay guursatay. Ninkii markay guursatay oo ay hal gabar u dhashay buu furay. Daruuf adag iyadoo ku jirta. Markuu furay, gabadhii waxay tahay waxaan cunana ma haysan. Waxaan cabana ma haysan. Waxaan cunuga ku qabtana ma haysan. Aad ayay aadayaan u rafaadsanaa. Hooyaday waa dhimatay. Aabahayna waa dhintay. Walaashayna walaal fiican ma ahayn. Dhibkii markay igu aragtay way igu ceyrisay tiri. Haddana walaashay waxay ka mid tahay dadka i caburiya inaan dhibkayga ka hadlo. Walaashay markay igu ceyrisay meel aan cunugii yaraa la cuskadana aan waayey ayaa waxaa dhacday bay tiri aniga sodohday ninkii ayada nacay ee cunuga ku furay cunugay hadda haysata ayaydees ayay waxay u raadsatay tol iyo qaraabanimo iyo ayayadii waxay ku tiri aniga waxba ma haysta aniga laftigay kula daruufaysanahay waana kula dhibaataysanahay wiilkayga qaro mas-uulnimadiisana waan u jeedaa biil maanta inta kuu soo diro cunugaaga ku biilo kuma dhihi karo laakiin waxaan kugu caawin karaa inaad aniga ila noolaato bariiska aniga dabka ii saara aad ila cunto bal ilaahay baa idinku dheershay qisadaas dareema gabar walbooy dareen wiil walboo gabar ku ciyaarow dareen wiil walboo gabar ku ciyaaroon ilaahay ka baqaynow dareen daris qisadaas waxay leedahay gabadha aad guursanayso oo aad isu qaawinayso oo aad maaragtay nolosha la qaybsanayso waxyaalaha ku dhacaya markay cunug dhasho oo aadan life ku filan siinin hadday xataa qofka aad kala tagtaan waa inaad ilmahaaga ka fakarto ayaydeed cunuga ay dhashay ayaydiisay u timid waxayna ugu timid ayaayada maynan haysan biil ay u dirto runtii haddii ayna biil ay u dirta haysaninna maaragtay waxay u oofargaraysay ama ay usoo barbooskaraysay ama ay usoo bandhigtay inay meeshay jogta kasoo guurto gabadhaa maskiintaana ay lasoo join garayso bariiska ay cunaysana ay kula noolaato way u timid way lasoo degtay bariiska bal fiiri gabar walbooy dareen ninkii ku nacay ku furay inaad waaridkiis mudato ilaahay baa idinku dhaarshay xanuunkay leedahay dareema think about it ninku furay hooyadiis ma u tegi kartaa markuu uu ku qabayba adag tahay inaan la noolaano oo qaarkood ayna khayr badnayn inkastoo waarid fiican ahayd waarid xun hadday ahaan lahayd mayna dhaheen aniga waxaan kuu soo diro ma haysto laakiin aniga ila noolow bariiska aan cunaayana ila cun walaa qisadan aad iyo aaday saaka ii taabatay been idinma sheegay mina subax bay gabar qisadaa igula soo kalahday waxaana jeclaystay in public inaan sheekadaas geliyo wayna ii fasaxday sheer garayn kartaa waana ka hadli kartaaba igu tiri waxaana aniga caada ii ah qof ay darantigiis inaana sheegin meeshuu joogana aana sheegin qisadiisana aan sheer kareeyo siday dadka ugu cibro qaataan waxyaalaha ay samaynayaanna ay maaragtay ay isaga ilaaliyaan waxyaalaha ay samaynayaan si ay isaga ilaaliyaan qof walbana u digtoonaada gabdhuhuna ay u digtoonaadaan qofka ay guursanayaanna ay u bartaan before ayna guursanin gabadhaa marka ninka markuu furay ayaydii bay lasoo degtay ayaydii bay la noolayd nolol adag daruuf adag oo hooyo kasta ay maanta dareemi karto I don't think aabba inuu dareemi karo hooyooyinkaa dareemi kara nolol adag daruuf adag ayay kula soo nooleyd oo ma qaday ma quudatay maanta maxaa la karsaday berri maxaa la karsaday qaawanaasho dhibaato caana la-aan rafaad qad maqadaa maquutaan nolol la dhaho maqadaa maquutaan qof walba ma fahmi karo gabdhaha dabcan qamaarada tuurayo meeshaan joogo soomaaliya aan arkin ma fahmi karaan laakiin dadka soomaaliya arkayo keliyaa fahmi kara maqadaa maquutaan ay noqotay gabadha waxaa banaanka kusoo maqnayd eedadeed aabaheed la dhalatay listen to me dhagahaaga iyo furqisadaana dareen adigoo wiilkaaga iyo gabadhaada iyo maamulkaaga ku jira qisadaa ma dareemi karta waxaad dareemi kartaa adoo anoo haysta all you focus ayaydeed gabadha ayaydeed la noolayd ayadana familkeeda waxaa ka nooleyd eedadeed aabaheed la dhalatay eedadeed aabaheed la dhalato qurbaha usoo dhooftay eedadeed aabaheed la dhalato sida ay sheegtay ahayd eeda aad iyo aad u qiimo badan eedo wanaagsan
ادد وحاد عضي سواء رماها دباتوين كقربها نجاح يستيك كم بتاعي وان شعل هاي نينا إذا لا شير جريسين شير جريسين ادد نبى قبي سلد الجناين ما شاء الله كبر الميل هيد كبر دي وحصاد دانتني شميكانة نك شميكان كأوحه هن مسلم ماذا كله من يسير كبر ويشيك تاي نن مسلم دبا موسى أهين قبلو أجنبي بالجور سدا انتاد مقشان هكويا عننا أجنبي حق أجنبي كجارة حق أجنبي كجارة لمن كي صومالي ذوا هلا بين تعالنا ما بيقانين حق أجنبي كجارة انتاد هذين قال يا شميكان إلهي حال كود أجو تموض عن بوليهين يينا إذن كأل مرلين وناجي ن يشرفتي ن يصومالي نمذي إننا يينا ترترن والله واترتر من الناس إذا كسرنا هذا كسرنا وقوة حاجة ودن كي تشوجان أنت إلى ينيروبي مرايكني يا حقين كجارة أجنبي نمن كي صومالي ذا واه اللعبين روماتك نمبا يقانين أنت أنت هاجن هاي والله إنه نقفنا نجهرين أم سيريوس وحن كهر الله ينا وأرن حقيقة وأن أوجه هاي وأن معلم والبقرة وأن حقوق على أوجه هاي وأن بروفيشنال أوجه هاي وأن every single day قرأ كنا شيء كيو ما كان هون تأيدين شيء deep down فاميليا ذي إنك كشرته deep down وشرته حقين أجنبي كجارة نمن كي صومالي ذا واه اللعبين روماتك نمبا يقانين كبعدنا محي وحن بارت أرنتي تمع عن بولو إسلام أن أهين إسكوتلقان أن أهين إسكودين أن أهين ووح الله لوحي أنا جرناين ملو كسوة شيء أنا جرناين وح أن كل كل مدون أنا جرناين إن جبر قروح بدن الصومالي وربلا لعه وسه بيسو أيضا الظروف لو قف إذا سنيو هدا قصة كل نقطة جبر ده الصوماليات eedada gabadhaan la dhalatay gabadheeda jamaican hoogaa lacag haysta ayaa bartay sida gabadhaan u sheegtay nin inaba aan caadi ahayn ee sixirka ku aan baxay weey ninka waligaa maanta ka hor sixir ma aaminin ma aamin sanayn waligaa qofkii ii sheekeen sheeka kama qorin laakiin gabadhaan sheekadeeda way taabatay dadka waxaan qisooyinka dareema neerfayaal aan caadi ahayn baa igu jira qof markuu ii sheekeen sheekadiisa way taabataa runta hadda idin sheeg gabadha sheekada dadka itaabtay ay kamid tahay 100% ina truega aan ku qiray dareemayaal aan caadi ahayn baa ilaahay rabbi subhanahu wa ta'ala i siiyay gabadha 100% waxay ii sheegtay 99.9% waa u saxay sababtoo ah waa dareemay dhiiggeygay kicisay that's why aan u jeclaystay inaan idin sheego life qolkana waa ka sheegi doonaa ilaahay hadduu adno on Tuesday ama on Monday haddii ilaahay idmo and what kum had sent in sad qisadeeda u sheer gareysan thank you so much qof walba soo galan waxaan ka codsanahay share inuu igu qabto qisadan qof kasta life kiisa taabanaysa ama qurbaha joogo ama wadankii ha joogo waa wax na qoseeya as a nation Somali nation hadaanahay and eddeed gabadheed ninkii dhabay ku siisay ninka mamadiidu ku akhri wax ma fi qurux male oo dhalinyaro ma ahan waa oday xogaa yar oo lacag haysta ee timo cambuulayhiin ha ii fahminina qalad markaan qofka description kiisa sheega dad kale inaan ku dhaga hadlaayo wallahi oo billahi u talaa inaan dad ku dhaga hadlo dadna kor u qaada saaka inaan u soo galin soomaalinimaa u soo galay public education aan u soo galay qofkii ii fahmay ninka tintiisa cambuulada aan ku sheegahay inaan qofku duray wallahi inaan ku durin oo billahi inaan ku durin oo ilaahu cadaabkii wax laga ducaysta waaye cadaabkii iigu bishaaray inaan qofna ku durin arintaas public education aan ugu talagalay arinta inaan sheer gareeyo waa la ii fasaxay yaan la ii fahmin inaan qof u jeedo laakiin that's the way ninka la igu sharaxay waa nin timihiisu adag yihiin ee Jamaica u dhashay muqtar waa baloogaya okay wuxuu yiri whatever waa balooga ilaahay waqti saxan ba ilaahay inda qofka idab darro ku arko intaan hadlaayo baloogaan u diraya aniga waxna ma dhahay mana ku dambaabayo laakiin qofka idab darro ku arko waa baloogaya muqtar is sick person hadda ka horna waan arkay sick person waa sick person aniga ma caafin karo qofkan idab darro ku arko I'm gonna block them right immediately because aniga waxa adiga ka hadlaysa aniga hadafkayga ka weyn soomaalinimada ida ka weyn qof hal qof oo Soomaali oo 850 qof oo maanta i dhageysanaysa hal qof oo waxan aniga ku sheekeyna wax ku qaatay oo isku bedelay ayaa aniga faa'iide iyo adigoo kalena lama hadlo waana ku balooga and hadaan qisada ku noqdo marka
إن قف ما مدان أمي أما قبلان هو يدان قبل ده نك شو مكان كاسيسي قبل ده يدو قبي هو اللي ده جنيد نكي ما مدا قبي سيد قبل ده إيش يكتا أهرين تكحو معاي بس قبل ده سأستقعد علي مسؤول كسارا وحو كده أنا كشو مكان أهلنا اللي مئه أرقبنا اللي مئه إسلام لماذا السنة كمكر سنة وواحد أبياش الصوماليات وشرفت له ونن كاسو كم ديان كو أمانيو قبل ده أمريكا نن كايش يكتو والله واقو فرحي أبياش شرفت له واقو أمانيا دقني تقو دي شرفت هذا situation kasto ay ku jiraan midigta inay ku qabsadaan reerkoodana gacanta midigta ku qabsadaan ilmahoodana gacanta midigta haday wax ka qaban waayeen waxa la dhahay dad munkarka wax ka qaban waydi dad hadaad ma aragtay wax ka qaban waydo qalbiga kan dad gacanta intaad afka ka sheegta laga maqli waay gacantana aad ku suulin waydo waxaad samaysaa qalbiga kan abaas adcaful iimaan wixii la dhigi jiray bu isticmaala wuxuu ku dhawalaan aniga jamaican noocaan u eego duqa xoolana ku raaci ma diin ku raaci ma hay gabadhaydana ma siinayo بل دقيست جمايكان نوعان ويك قبل لا يذن مصينا إن منكو ضريو أخلاق دي سنة كمهلين دينتي سنة كومكال سوني مركو والعالي وحو يري قتشوج ناقه الصوماليات هدهي دهان باور با استعمالا وارون باور استعماش أمريكان باور أمريكان ayaa isticmaash waxay ku tiri ma gabadha aniga ninka ehebe leh oo i caawinayo lacagta leh oo kan oo islaameedo ma walba soomaali baad ahaydeen oo magaciisa abiyusriin baad ahaydeen oo jacaylku waxba kama taqaanin waa maama ayada dhanba qabsan oo ninkaanu waa nin professional ah jamaikana sixirka lagu bartaa waa siday gabadhu ii sheegtay maama qabsan waayo maamada masaasa ninkan jamaikanka amad gabadha ku daraysa anaa ku daraayay tir get the hell out of my house waa laga ceyriyey gurigi waa laga ceyriyey ninkii maamadana way kala tageen hadday kala tageenna maamo kale oo xaaskiisa ahayd oo u qabay oo si sharaf leh u keensaday markuu keensadayna wuxuu sameeyey reerkiisii dhaq ayakiina beri buu ka noqday waana sida abayaasha laga rabo haddaan aniga wax kaa maqli waayo ilmaha igiya dhaqankaygana aad ka heli weydid adiga waxaa lagaa rabaa inaad beri iga noqoto maahan inaad raalli igu noqoto igu abiyusnaatoon anigu hoggaanku gashado maaha no absolutely no waa inaad dhahda no waxaad samaynaysa waa qalad anaana aabihii ah stop maddu dhahda istaajin wada samaan gaalada igu dacweynaysa samaan waa iga baawar badan taa samaan adiguna waad ku nin laada waadna ku aabalaada bye bye ilmahan dhalay oo yaay raacaya may raacaysiin yes or no kii raacayaan kaxaysana midda iyada xumaanta iyo magaciisa iyo fuqsiga iyo sixirka kula jiraayana bye bye odag waa ka tegi reerkiisi kale iyo ilmihiisiina waa u gaad maamada ninkii baa iyo reerkii iskala wareegay jamaikaanka ahaa oo sixiroolaha ahaa iska haystay bay tiri maamadan gabadhaan maskiinta ah bay qisadeeda ogeyd marka horena eedda wanaagsan bay u dhalatay sida gabadhu sheegtay eedda wanaagsan oo sharaf lahay u dhalatay marka waxay samaysay gabadhii maskiinta ahayd oo islaantii waa gabadha hadda qisada iiga sheekaynaysa islaantii u ahayd ayeeyada oo maaragtay gabadheeda ay hadda haysato ayeeyada u ahayd oo sodohdeedi ex-ka ay haysay bay ninkii jamaikaanka ahaa oo lacagta lahaa gabadheedana ay u hibaysay ee hadhowna gaaloobi doona gaalnimadiisa la soo bixi doona ayay waxay samaysay bay waxay ku tir gabar noocaasaa jirta walaalkay dhalay ee aan jeclahay ee dhibaataysan sodohdeed oo ninkii qabi jiray sodohdeed exna la joogta waxaan rabaa inaad gabadhaas iigu soo dacwato ii keento ninki wuxuu yihi marxaba nin lacaglana wuu ahaayo maaragta muun lacaglaaan mayninhayn number one lacagta wuu uga faa'iidaystay number two say gabadha sheegayso inuu sixirka yaqaanana way sheegtay because ayada qisada way soo socotaa idhowana inaan kaga hordhaco ninkii waxay tiri waa ii yimid wixiina waa ii xareeyey waa loo tilmaamay lacagtiisa isagaa watay muqdisho kasoo degay gabadhiiba wuxu xareeyey imideedli ninkii markuu arkay gabadhii gabadhana wuxuu qabaa ninkan gabadha uu balfiiriya ninkan gabadha eedadeed ay dhahayso wuxuu xaree wuxuu qabaa walaasheed eedadeed aabaheed la dhalatay ay dhashay oo aabaheedna guriga looga cayriyey ninka daraaddiisa filit dareen sheekadan waa waaqica bulshadeennu maanta marayso oo aan raalliga ka wada nahay oo wax u hadlahaya uuna jirin oo wax ka damqanahaya ayna jirin oo wacyigelintii dadka ka daaleen dhegeysta this is a real life story oo famil soomaali ah ku dhacday ku kala kaxaysay ilaa iyo haddana ceebtiisi iyo caqabadiisi taagan tahay tinkabaarid marka tinkabaarid qurba joogay tinkabaarid gabdhaha masaakiinta ahoo qurbaha
loo soo jec la soo jeclaysiinayo oo la leeyahay maaragta qurbaha aada lacag baad ka helaysaan adduun baad ka helaysaan life baad ka helaysaan la leeyahay dhegaysta fiiled videogaygana sheer garaya insha allahu tacaala kuna hadda ku jirtiin bliis sheer garaya sida qof walbaba u dhegaysto ugana faa'iidaysto and thank you so much for sharing. maxaa marka dhacday ninkii immediately markuu tagay habeenka ugu horreeyba gabadhii buu ku qabsaday walaasheeduuna qabaa heerkaas yaa laga helaa qaran dumay baa laga helaa heerkaas yaa laga helaa qaran dadkiisii isnecab yihiinaa laga helaa heerkaas yaa laga helaa qaran ayaku isu jeedaa laga helaa heerkaas yaa laga helaa dad ayaka la isnecabaysiiyaa laga helaa ma lagu samayn karaa waddan kale no xataa etoobiyaan laguma samayn karo bicause waa dad qaran leh oo sharaf leh oo kala dambayn leh laakiin dad ayaka maaragtay laysku soo jeediyo mucjise ah lagama helo gabdhaheena daleesha yaallaan hooyooyinkeena daleesha yaallaan waxaa naga faa'iidaysanaya jamaikaankii etoobiyaankii all the akhasu naas people carabta dhimatay oo jirka naga naceb yaa akhra baytag nagu hay yaa akhra baytag siday noolahayn ayaka akhra baytag ku dhacay oo waddankoodii iyo guryahoodii dumeen mana ku faraxsani ani laakiin wayna neceb yihiin runta haddaan ka hadalno ayaka akhra baytaga waxa uu wallaahi maaragtay i don't wanna inaan baabkaas galo haddaan sheekadaydu ku socdo n gabadha isla markiiba ninki waa ku taagtay ilaan wuxuu iska arkooda naag maaragtay ninkeedii u ceyrisay gabadheedii u hubeysay u baahan lacagtiisa rabta maaragtay magaciisigiisa rabta caawinadiisa rabta asagana mootadiisu si fiican u camaystay bum bum yaa advantage u kaa qaadanayaa is not brotherkaaga walaalkaa maahan walaashaa maahan familkaaga maahan dhaqankaaga maahan mootadiisu si fiican u camaysta cabdi casiis waa buuxaan anaana kuu hay nin soomaaliyaho kulaha naaga janabi qaba ma jira iga dhe waa jiraa buu waa jiraa nin soomaaliyada dhibaato dhan naga soo gaartay yaana ku baloogin halkaa ii fariiso waa jiraaye gabdhaha kaliya ceebta male ceebta kow haddaan ceeb leenahayna adinkaa noo keenay waddankeenina naga soo qaxiyey duuf duruuftan haystay daleeshaa naalana adinkaa na dhigay wallaahi ninkeeda dara soo qoray inuuna videogayga fiirsanay qisadana uuna dhammaystirinayn runaan idiin sheegayaa ciilka iyo caradan haysa haddaan nagu kaakicisino cayi iyo najaasa noogu dartaan nin soomaaliyaho gabar soomaali gabar ajanebi qaba ma jira iga dheh kulaha waa jiraa waana jiraa waana jiri doonaa number one najaasadana adinka idinka timid wer waa ninkeeda dara soo qora marka waxaa dhacday gabadhii waxay ninku waa foolxun yahay aada buu u foolxun yahay dhurwaa la kor dhabay waaye ninku oo la hoos dhabay foolxumada timaha murqakuusnimada siduu u yaallo waayeelnimada lallab baa ku qabanaysa hadday kaaga sheekayso it's not funny wallahi it's not funny at all wax lagu qoslo ma ahan waa very disgusting oo qof lifekiis ku dhacday it's not funny uu ka hela gabadhii wuxuu u xareeyey wuxuu ku dhaa baay macanto adaanba kugu haysta waana ku dhoofinayaa ayadana way rabtaa inay dhoofto sababto daruuf adag adag adagay ku jirtaa daruufaan biil lahayn daruufaan hoo lahayn daruufaan hooyo lahayn daruufaan aabba lahayn daruufaan eedde lahayn daruuf sisterkeeda ayada la dhalatay ee dhibka ku cayrisay wallaahi isna funny isna funny ar oo waa qof naftiis waxa ku dhacday aniga ilmaa iga soo dhow adinkana waa qoslaysiin but it's not funny it's not funny wallahi at all it's not funny daru intaasoo daruufoodu ninkaas jamaikaanka ehe ilaahay rabbi subxaana wa tacaala suuraddaa fooshaxun u dhaliyey gabadhaa roobla dhaca ee soomaalida ah helay ayuu uga faa'iidaystay eeddadeedu sixranna wuu usoo maray oo uu gabadheedii qabo bal ilaahay baa idinku dhaarshee yaa jamaikaan gabadhiisiiyo gabadhii walaalkiis dhalay u hibeeya oo weliba uga turjumaa ilaahay baa idinku dhaariyey bal ii sheega alla yaa khaliikum bal ii sheega ilaahay baa idinku dhaariyey subxaana allah gabadhaadii adduunka aad u jeclayd your own daughter iyo tii walaalka adduunka aad u jeceshahay uu dhalay ee daruufaysan ee soomaaliya joogta yaa isugu dara qaanfuur timacan buulaale oo aan muslimnimadana ku dhuumanayo muslim run aan ahayn
يا نينكي سيو عيريا هداد نينكا قانفور كالا هذا شو يور ار ماي هاوس هم هم ظروف تا is very sad hodman abayo is very sad 100% very sad it's not funny at all wallahi it's not funny at all wuxuu dhofiye gurigi uu keenay eedada waxay rabtay number 1 sida gabadha sheegtay gabadha inay dhibka ka soo bixiso way rabtay number 1 number 2 mareekan iyo yurub waxa ka jirta shaqaala la'aan qof caawiyana way rabtay jikada galay tiri ee damcaan ninku wuxuu ku dhaanay gabadhan waa soo dhoofiyay waana jeclaaday ma hebeynaysaa yaasay tiri laba naagood dinta waa ku banaysay afarba ilaa waa naag sixiran oo ninkeediiba u naxi weyday gabadhii uu asagu qabay baa noo kala turjumaysay bay tiri bal ilaahay baan idinku dheershay heerka aan gaarnay dareema aniga af ingiriish ma aqoonay tiri gabar soomaaliya ka timid maskiinoo duruufaysanoo iyadoo maskiina nin inta ku ciyaaray cunug ku furay meel joogta afkay kula hadlaysaa nin ajanabiya waa afkii which afay kula hadlay his own wife oo gabadhii eedadeed dhashay ha u turjumaysay my husband says he loves you he wanted to marry you he wants to aros you hayaa baa imisaasuu ileey walaa wuuba foolxunya waa duqe muxuu iga rabaa wallahi is a real life story wallahi is not funny waa run arrin xaqiiqo ah oo gabar walaasheena ku dhacday waa ayadaa u turjumaysa kabacdina wuu aroosay maan dhahaa ilahay baa idinku dhaariyey maxaan dhahaa what did I say what should I say wuu aroosay wuu u fuulay wuu haystay maxaan dhahaa describe gareeya eray ku haboon oo qeexaya arrintaas laba gabdhoodoo isla dhalatay eedadood gabadha eedadeedi gabadha hooyadeedna ay raalli uga tahay tima cambuula qaanfuur jamaican tima cambuula qaanfuur jamaican I'm so sorry my country I'm so sorry soomaaliya I'm so sorry waxa nagu dhacay waxba kama samayn karo unless inaan sheekadiina ka sheekeeyo taas qofna iguma caburin karo qof aan ka yeelay inuu iga caburiyo inaan storigiina ka sheekeeyo qof aan ka yeelay inuu igu caburiyo ma jirto waa la igu caburiyaa waa laha sheegin ha yeelin public ha gelin ha ka hadlin babababa laakiin no one aan ka yeelay I will tell ilaa aan ka dhinto qisooyinka gabdhaha soomaalida ku dhaca I will tell ilaa aan ka istaajino waxyaalaha aan samaynayno I will tell ilaa inta nimankeenna wax naga bedelayaan I will tell our story mar kasta oo qof qiso la yaablo mucjisa oo weliba daruuf looga faa'iidaystay ku dhacdo waana ka hadlayaa I will talk about it gabar yartaa waa diide gabar yar oo iyadoo yar oo 16 sano jira la guursaday hal cunug kaliya haystataa daruuf iyo maraykan iyo yurub aad tagtid u soo raacday nin qaanfuura timcambuula murqo kuusa ee aan soomaali ahayn hadduu xataa ninkaa soomaali yahay aniga wallaahi inaan waxba uma arko nin soomaaliya daruuf hadduu iga faa'iidaysta ani wax dhiba uma arko waa walaalkay maxay ahayd wax iga celiyana waa helayaa laakiin yaa iga celinaya jamaican whois gonna help me nin jamaican hadduu dhibaato igu sameeyo oo uu maaragtay dharka islaamka iyo khamiis ii soo gashto yaa iga celinaya ilaahay aan ahayn ilaahay basaa iga celin karo qof kale igama celin karo nationkayga iyo nimanka nationkayga wadaana ku eedaynaya ilaahay waxaan ka baryay nationkeenna inuu taago nationkeenna hadduu taagmo siduu hadda ku socdana uu ku socdo insha allahu tacaala sharafteenni waa helaynaa waanan gadaal baan insha allahu tacaala dhibaatada oga baxaynaa don't give up yaanaan give up garayn horey aanu socono insha allah gabadhaan yarta ah daruuftii buu ninku uga faa'iidaystay eedadeedna way u sixranayd naagtiisana way sixranayd meesha number 1 anigu waxaan aaminay sixirka laga keenaa jamaica inay tahay weligay qiso sixira kama sheekayn maanta ka hor qofkii ii sheegana waa ku celin jiray I don't wanna sixir inaan dhegaysto ma qoro qisho sixir weligay la iima sheegin I don't believe it dadka aan saas dhahana waa dadkaan ka dareema paranoia waxa la dhahaa inay qabaan qof shakisan qof baa isixiray biyaan cabay balaayaan samaystay jig baan ku cadaystay babababa dadka saas dhaha dad badanoo saas dhaha waa arkay weligay kama hoos qaadin laakiin gabadhan waa ka hoos qaadin riisanka uga hoos qaadin waxay tahay qisadeeda lafta intaan ka dareemay bay dhuuxayga u gudubtay runta haddaan idin sheego
asoo koobay iyo qisad I don't want inaan dheereeyo time ko igu yar awgiis waana ku mahadsantiin sida u dhageysanayseen una share garaysen thank you so much wax allaale wixii su'aal ah wax allaale wixii feedback ah wax allaale wixii dareenkiina ana waa dhageysanay waana akhrinayo waana idin kaga soo jawaabaya waadna ku mahadsantiin laakiin idab dara iyo cay iyo waxaas iyo negativity uma dul qaadanayo waa iska keen bulugiya laakiin aniga waxba iigu waxba ma aragtay idin ma dhahayo insha Allah marka سالم ما فهمين والله واحد كودا ما فهم ناقه الصومالي ذوي كم عيني ناقه كلام كودا I don't understand ويلش مسجدي نسيجوني أو فيرنا إلى عليا because واحد بكان نن نمبر ون أبي هو واحد هو عادين كواي والله بيني دين مشي غي you gotta be careful هذا حتى هذا نيجاتيف هذا أنا هين حتى still حساسية أنا كقول نقرية because واحد نن عادين كام راحوا والله بيني دين مشي غي and مركا هاد مانا is real أباي معانته real هي reality واحد وأنا كسرد ويني يا أباي عبد الرحمن حسن واحد كود ما فهمه يا رنتاس لكن وكوسو نقنية and مركا ننكا بدي رير كتش كده يوقع شيء ننكينا انتاس توبا وين او سوحتاي او فلان باله انتاس وقول اسلس سعودي ايدا دي دواكو قلقال نيسا قبدينا لون تاس وقو دافو ويدي ننكان قانفور كاي ايه هدانا دقاة هدو حتى قانفور نين يري يهي محاد مودة قانفور نين يرعى هدو يهي حتى thank you أباي آمنا آمنا علي إن شاء الله أذوك إيه إلا علي قفك إذا درس وقرأ أو نين أه إن شاء الله تعالى إيشك I know قبر وحن إني نيدهين لكن نمنك كوا إذا بدرن باكو تشره إذا بدرن إلك كي دقا ودعوته يبان مقل تشر إلك كوا دقا ودعوونينا مركا إن انتاس فلان بدا قبر ناوي أصحرنايد ناكتي سنة ويقل قال ناس بكوس ويستحران تاي ناكتي دمير له ونن كذا قولاش يدو قل قالس إلهي بعيني كو داريي ووحي تابتاي كمتاه ناكتاد دمير له ولا شاد مسكينة أو قبر وضطة عنق يرى الدروف يدن لو كياناي قوري قوة دانا كشاق يسوى بريسك كعنطا ننكي دي أيادة قبية شميكان كاها قبا ديو قل قالين كرتا إلهي بايدن كود داري سوماليي قبدو ويللو إلهي بايدن كود داري دمير كا قف كالي مقف سحان با that's why أن أنا سود هاي أرنتان is the truth أي أيادة أما هو أيادة ننكي دي وعيرسي نن شميكان درتيس قبل هذين ننشا ما يكان كدرتي إن إبرة شرح هذا محا عضينيو أوكي ولا أوكي ما شاء الله إن شرح هذا إذا وها عضيني قصة إذا عضيني سا سببت أقف قصة إنتو أصدق إسكك أنا مسكح إسكسو اللي في مكة يعني كرو السؤال إنك أنا كشيء كي مر مركز قارك وشان ساعة ضوض أفر ساعة ضوض السعودان قف مال عدلا أنت سو استاجو قصة أن شرين كم شيء كين كر ولا الكيق وح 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 عضينا قصة ذا قاب كي ودع عيسي قاب كي كبلعبته لكن قف كي قصة ذا لها ما سو فريسينا because وا وا confidential وشدة ذا ذنا وا advice أما وا وعي جلين أنت هكوا في النات مركز أفويني Thank you. I'm at Santa Olalle. Okay. If you're a coffee, you're a soccer. But I'll give you a lot of dry. And Marka, and Gasada Walla Sasa Adainwa, son of the woo, mashallah. And وكله او اديغو كلا هادي له وبد بادي لهاين ما شاء الله ادا امهد سنتا ولاالكي ادا امهد سنتا ثانك يو ولاالكي وماد سنتا ولاالكي ما شاء الله قبل بدن اني غا فيعن سومااليهدا جيره نور الله كسار ولاالكي ثانك يو وماد سنتا ولاالكي marka en ninki arinta gabadhi buu ga faa'ideysta gurigi baan ka shaqeynayay tiri en marka markii dambe gabadhi ninki adigu reality gi sixirki waa u shaqeeyay ninki gabadhiina wuu guursaday
وجوسي مان هاتالو مان هاتالو I don't even know the right word and arintas and could describe grey والله ما قرانا يو وجوسي مان هانا مان هانا بل خوف هذا الكو هابون وارintas جيلي كاري سوكر بل وبلوغا يا رضا ورق ايضا ايضا ودا مك عوض ايسو شيغ I don't want to ignore I na ignore gare marhaba hodmanay abay I cannot tolerate I because I don't deserve in lay ayo why lay ayna qofna kuma mashquul sani I'm trying in bulshadeeda aan wacyi galiyo why lay ayna salaan sara abay sahar soo dhawo and marka ena adiga kowka maxamed abdul qafar soomaalida lagala tashanayo inay wax ka bedelaan bulshadooda iyo dadkooda iyo gabdhahoodana badbaadiyaan adiga kowka ah maxan ka sameeyna adaa kowka number 1 ani qisadan saaka this morning ala ii sheega waana idin kula soo kalaha this morning ala ii sheega markii saas aan u maqleyna waa idin la soo sheer gareeyay si aad ugu baraarugtaan waxna idin kaga bedasho dadkeenana inta aan noo hartay waxa la dhahay caana daatay dabadooda la qabtaa in isu qabanno qof walbana indhihiisa u furnaadaan waa idin la soo shorgareeyey what can we do about it ilmeheena ka daran columbus ohio ilme 14 cunug ku dhow baa lagu xira oo xabsiyada hadda ku jira qaarna la soo damiinta dhibaatooyinka nagu dhacaya ka mid ta what can we do about it adaan ku weydiiyey dadka kala tashan ayaad ka mid tahay maxaan ka samayn karnaa waa mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay dad iska caytamahay waxaan u dhimaynaa aan jirin baan la yaaban layaabanahay baan arkay aad baa u mahadsan tahay wiilka dhahaya cay kuu quura maama sharaf lahaata ilaahay kheyr ha ku siiyo maasha allah nuur calaa nuur marka ninkii gabadhii wax erey aad ku qeexi kartaan ninkaas gabadhaas inuu u fuulay iyo inuu guursaday iyo before intuu muslimnimada ku dhuumanayo erey aan ku qeexi karno maxaan ku qeexi karnaa cabdiraxmaan ajaanibta waa u jilcsan yihin ajaanibta inay u jilcaan maxaa keenaya inaad eero gabdhaha soomaaliya inay nimanka ajaanibta ka daba ordaan oo u jilcaan adinkaa ku aad adeegay soo maa masdhihi kartaan inaad adinku garan weydeen inaad gabdhihiina soo jiidataan ajanabiga tagniiga ay gabdhihiina u isticmaalahayaanna adinku intaad barataan aad u isticmaashaan intaad dhagaxoos tihiin ma u malaynaysaa dhagaxoos ka kanoos iyo aabbahay aniga saas ma yeeli jirin hooyaday aabbahay iyadaa u shaqayn jirtay cunuga dhabarkana way kuwada calooshana way kuwada qoryahana madaxay ku qaadi jirtay intay kugu taagan tahay goormaad ajanabiga adigu intaad la tartantood ka badiso gabadhaadii aad ka soo ridanaysaa ilaahay baan kugu dheeriyey mise tii aabbaha kugu soo koriyaa weli madaxa kuugu jirta iyo caqliga haddaan ka gudbo gabadha marka waxaa ku dhacday ninki waa ka haysta wuu degsaday gabadhii kale markuu tan helay ilaan gabar yaroo mucamrcoodu helaye oo sharaf badan oo qurux badan tii kale waa fura riisanku u furay ilaa hadda lama garan ilaahay baa og walaalle ilaahay baa og tanoo inay sixir tahay cabdiraxmaan maxaa cunuga magwiilka magaciisaan fiiriya cabdicasiis xaashi walaalle waa mahadsan tahay laakiin naag walba intay iyadu raacday ay dhihin waa la isixiray waa mahadsan tahay soo dhawow hadalkaagu macquuluu noqon karaa kuwa iyaku inta raacay waa la isixira dhahana way jiraan laakiin waxaa xaqiiqo ah oo run ah inay jiraan gabadhaan arrinteedu inay arrin la sixiray oo wax weyn ka qaldan tahay inay tahay sababtoo ah gabadhaan af maynan aqoon arrimaha caddaynta u ah waxay tahay walaalkayga hadda su-aashaan uga jawaabayayow waxay tahay gabadhaan in la sixiray waxaa caddaynaya iyadoo af maynan aqoon qof maskiin oo hoblesa oo maaragtay laga keenay maaragtay soomaaliya laga keenay bay ahayd eddadeed baa keentay siday nolosheeda u bedesho hadday ay eddadeed keentayna waxay u keentay maaragtay inay nolosheeda bedesho guriga inay ku noolaato islaantan maskiinta ah oo wiilkeedii furayna inay kasoo inay maaragtay ka timaado haddii ay ka timid ninkii sid asaga markuu arkay buuba iga helay bay tiri number 1 markuu arkay gabadha maskiinta quruxdeeda iyo hoblasnimadeeda markuu arkuu ku taagtay
هادي او غبدي او نينكي كانينا وو كحيست يا او ترجمهي مرك الا ان غبدان انجلش مينن اقونين نينكونا اف سومالي ما اقونين ناكتي ساكو عاوسي مغورسنيسا ها هي ساسو كوليه هي مخو الي انو ساسي غد انا ساس كود ادنا ساس كود اويدنا راليبي اويدي ايدديدنا راليبي او اهيد ما ها او فسيرن كارتان مرك ساني غبد او امنان ادين شيغايا بيكوز وحيالا بدن اني وا دريمي كار قفكو مركو اسغا وها راعو waxaan dhigi karaa ma aragtay adawlaal macani adigaba you had the choice at the no wili choice kana oo waa haysta maxaa amay u dhigi weydi marka gabadhan ninkan maya yahay midna ma dhigi karin sababtoo ah dhagool amal bay ahay oo waxay ahayd qof maskiina oo hopeless oo af aqoon af Soomaali ma ahane wax kale aan aqoon ninkuna waa nin Jamaican oo English iyo afkiisa waxaan ahayn ma yaqaan. That's why I'm quite amine marka sister yalo am brother yalo am walaale yalo. Dadka iga baro hayaa bay macaan si fiican baan u fiirina aad baad u mahadsanta. Dadka iga baro indhahaygu waa ku furan. I'm watching. Ada darad da soo qorti you're out. This video is not for you. Adu ku baadar gareenahay exit please. Ka exit gare. قبلها الصوماليات قسيت شعبك الصوماليات بون قسيه ان شاء الله اكسيد غري ام واتشين دتك يغبروا يعني نكون يفيري ان شاء الله ان مركان ان دون اكو قادين ولا دي كرا بيكوز دون تقفكو هدو دبن يحي واخ كاستو كو دخدعايا ادون قفكو اسغو اونا دبكيسا اونا كدورانين شرفتيسا هدونا كدورانين وا لاغا فدونتا واخ بدن اينو خان بارتا واخ ودانكين هدا او دغلاي سو هلكاس ما مانتا واخان كو اركاي دات فيسبوك دحاي اي لاف امارات امارات اي لاف يو الهي بعد سو دون ما مهيتا ما امارات كو جعلان اني با دونك يغو نعم اني كلا داديان او كلا فرفران سومالنمده كسو هرجيدان مانتا فيسبوك كو اركاي ويل سومالدا دحاي اي لاف امارات I fell in love with Emirat will Somalia ku haya oo haddana wali carabi ku bedelay wallahi arkaysaak waaga igu bari waa yaaba yab ani marka of course duuna ku qaadi karto walaalkayga dhahay duun baa ku qaaday waa laga yaab because dibkeeda way ii sheegta she was maragtay aad bay u dhibanayd very very maragtay waxay ahayd qof tabaaleysan aad u tabaaleysan ay ahayd oo de maragtay ay ka gashay maaragtay dibki uu ka galay sodohdeed ekisa inay la noolaato yaa la noolaan kara sodohda ekisa ilaahay baa idin ku dhaariyay qof la noolaan kara malahan oo ninkii furay cunuga idin dal meel aan geeyana ma hayaa anigu waxaan sameyn lahaa cunug iyo cunugoodan siin lahaa intaan la noolaan lahaa laakiin iyadu waxay ka dooratay cunugeeda inay ilaalsato briskan reerkaas ay la cunto hooyooyinka wax badan ay dhibaatooyin badan ay ilmahooda u soo maraan wallahi qof kasto hooyalo hooyada ka warqab hooyooyinku bakhti ay ilmahooda u kaadidooda u soo cabaan dibaatooyin badan oo hooyoyinka ilmahooda loogu sameeyaa waa lagu furaa maaragtay heer waxa lagu gaarsiyaa naagtii dhashay ninka inay la noolaadaan heerarkaas la gaarsiyaa hooyoyinka qof kasta oo maanta intina ku jirto i dhageysana qof walba oo hooyada marka inta ka dhacdo wac lacagna u dir insha Allah ta'ala because dibaatada noocaas oo kale kugu soo korisay laga yaabo aabaha nin wanaagsan inuu san ahayn laga yaabo aabaha inuu maartay nin naaga badan ahaa laga yaabo aabaha 99 jeer hooyada inuu furay oo ku noqday marka hooyadiin la hadla xariiriya jiclaada abiina sidoo kale laakiin hooyada aabaha 3 jeer bay xaq dheer tahay marka een gabadhii wiilkii waa guursaday ama whatever waxaan dhaw wali qof ii soo qoreysa right word ma arkin haddu guursadeena een ma aragtay gabadhii kaloo furay reerkii markaasay baraarugeen gabadha marka waxay tiri aniga ninka markii hore maana rabinin mana jiclayn markii hore waxay tiri waxaan iska gabar yar oo da Soomaaliya laga keenay oo meeshaan marka timaad waxa tisleeda life keeda gaar waa wada aragteen masha Allah life keeda gaar lacag meel dhigo xagga ka bax guriga marka waxay tiri markuu baxo een ma aragtay gabar cilmi leh oo masha Allah quraanka la soo baray bay ahayd diinteedii waxeedi kuma dhagin waxay tiri filin to filin xagga ka bax magaciisi muusig dhageysi afaarahaasay bilowdo siday ii sheegtay filin to filin saan ugu jiray baan waxay tiri ninkan markuu baxo waagi horena waxyaalaha uu ku soo jiitay waxa kamida ilmaha dhalinyarada xaafada jooga intuu kaxay ilaan gurigu degan yahay gabadhan reerka waa ka qabaay pizza haad iyo meelahaas naga chocolate iyo nookeen ice cream iyo markaas wax ku soo dir jiray marka gabadhii uu cameeyay waxyaalaha kow laga soo raacay arintiisa marka uu sii wadmaadaama duq uu yahay
arintiisii kamuunan harin reer dhan uu la wareegay yes reer dhan oo ninkii reerka dhisteyna laga dhex saaray wuxuu kula wareegay sixir iyo sasabasho iyo lacag intaasba lacagta laftirkeedaa sixir ah soo ma ogidiin tabaaladana waa gunnimo qofku markuu tabaalaysan yahayna waa qof gun ah runtii tabaalada iyo dhibaatada iyo wax la-aanta gunnimo ka xun ma jirto marka waxaa ku dhacday gabadhii waxay tiri ninkii markuu guursay arrintiisii buu sii waday chocolate buu ii keeni jiray markuu yimaado chocolate ice cream waa waxyaalaha aan wiilasha ku waaniyay guriga markaa safar imaadiin gabdhihiina hadiyado u keena waxyaalaha lagu sasabanayo gabdhaha oo ajanabiga ku sasabanaya waxaa ka mid a hadiyad iyo maaragta ubax meelaha laga sii gado iyo haddaad naagtaada kugu jeclaanayso maxaa kuu diiday inaad ubax gaddo inaad abbaay waa ku jecla ha dhahdo inaad soo dhaweysato inaad maaragtay tusto ood jacaylkaaga usoo bandhigto naag haddaad jacaylkaaga tusto waa kugu kor soconaysaa wiilal badanoo soomaaliyeeda aaminsan which is wax qaldan oo aan saxnayn innaba dhinacba haddii loo fiiriyo waxaan ku saxnayn waay marka chocolate-kii buu wadi jiray ti waan xanuunsaday tiri marka aadaan u xanuunsay boqolkiiba midda iga sii naxisay waxay tiri sankaasaan dhiig ka wadi jiray falalalalaq markaa cuntada cuna waxay tiri sanka dhiigaa iska godlanaya xanuunkiiyaa iga batay timihiyaa isku kay dhegdhegay aniga dhan waa isbedelay cunugayna ninkii u dhali doontaa balaayada ahaayo murqo kuuska mucjisada ahaa cunugay gabadhii u dhasha sankii waxay tiri dhiiggii cudurkii markuu iga bixi waayey arrintii ay sii xumaatay baan waxay tiri maalin maalmaha ka mid a niyadda ilaahay rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu soo riday qofka markii diinta la baray diinta way kusoo duxdaa dadow ba ilaahay niyadeyda wuxuu kusoo riday cudurkan uu kugu raagay dhiiggaagana sanka uu ku socda korkaagina saana dulli u noqotee bal diinta islaamka isku akhri kitaabkan soo qaatay tiri mucadateynkan isi saaray tiri bal ilaahay idinku dhaarshay dareema waxaan idin leeyahay mucadateynkan isi saaray ay tiri ninka marka aniga qolkan ku jira kuma jira aniga cunugeygii yaraabaa qolka iskula jirna oo ninkii murqakuuska ahaa ka dhalay haddi isixiroolaha ahaa ee jamaikaanka ahaa waxaan idinkugu soo celcelinaya inaad dareentaan waxaan ugu soo celcelinaya dadka gadaalka ka soo galayna inay dareemaan kuwii ila socdo ila bilaabay videogana inay dareemaan filit marka situationkeennana deris xaalka iyo dhibka aan ku jirnana deris dhiig baa unsankaa gabadha socda jirkeediiyo kalarkeeda quruxda badnaa wuu isbedelay ilaan waa qof waxyaalo ilaahay una ugu talagelin la waraabinahayo laysku jeclaysiinaayo inayna wax arag waxna urin waxna maqlin buu ugu talagala ee demka siiyo wan wey inay noqoto wax ma uriso wax ma aragto wax ma fahanto wan wey jid ah waryaa ilaahay yaqaan soo madow walaasheed diinta islaamka wax ma tarto bismi illaahi araxmaan araxiim war islaamka ilaahay qofkaa masajkiis ma ila aragtiin soo madow walaasheed diinta islaamka wax ma tarto ah baloogaa u diraa tan beerka allaha ka qabtee waa qoladii gaalowdaan u maleeyey beerka lagaa qabay soo madow waxa lagugu bixiyaad qabtaay ha naga soo gelin life videogeen mucjisa kaa iftay maxay tahay diinta islaamka wax ma tarto mucjisa kaa iftay orod naga tag kuwii caytamahay taasaaba ka daran ma diintii baad u dhacda haddana diinta ka baxaya naga tagdhe allana kuguma soo celiya soo madow walaasheed ku tahy subxaana allah marka sankay dhiig ka keenta gabadha qisadan insha allahu tacala qolka banaad dayibaadna insha allahu tacala waana ka sheegi doonaa waana record garayn doonaa an haddana adduunka oo dhan waa laga fiirsada meel kasta si wacyigeennu u socdo subxaana allah qolka kale isagoo ku jira ilaa waa sixiroole wuxuu maqlay wuxuuna weligii arkin wuxuu arkay wuxuuna weligii wuxuu dhegaystay qur-aanuna weligii dhegaystan diinta bisha wuu iskaga qaraaban jiray weligii ma maqlin acuudu billaahi min ashayaani arajiim markuu maqlay bismi illaahi araxmaan araxiim markuu maqlay gabadhii isku akrinaysa buqolkii wuxuu uga soo booday tiri sidii gamuun la ganay kiyo ordahayaa isoo agastaagay waa balooga aamina cali abaay waa balooga soo madow waa balooga silcu dhimatada soo madow diinta islaamka waxma tarta ku ta intaa markuu maqlay buu asagoo gamuun la ganay aad moodid qolkii ka soo booday maxaa akrinaysaa
ما سمينيسا قرانا اخر سنايا الله يا خليك محان هلي كتابك كلا توري مركاسي اوغاتي قبل اني وحكي قلدين وحبا مسكحدي دي قلبي جيجي يو اركتدي دي الدرين كي وع وابا اي بريتر ما عادتين كمركا اسكوا قفل بو هبين كي مركا سيحنيس وحل قولا دردار من رسول كوكو قدر دار من كوركا انا تكو اخر سيد اتكارت اي اخلاص كي وحي الهي كبري ادملوق اسكو سي سيدات شره شيطان كبرك اسكنارتي بسن كينا قل هو الله احدنا اخر السطي ان الله انت اله رب سبحانه وتعالى برتي اسبو سا او غبتشو الى قرانك شيطانك يا شياطين قرانك اي دينت اسلامك وما ادكيسن كران بل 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 ايتري ولا دغاله مركاسا غبدي waxay tir waagu i bari oo aan furfurmay oo aan wax arkay oo aan wax gartay ee waxay tir halka inta ku dhagay aan ereeytir ifur chamay kanki ku dhalay iyo qaanfuurka tahay iya duqa tahayba la isku aragye dhigba tiri halkaas oo iska laalaadiyay tir oo iska fogeey dadka iga bar ilaa hadaan wax arki la aha dadka iga baro bal wax soo qor iga baro dadka iga baro igu beer nuglo ana kugu dhaantaynaa ayaan ku yiraahdaa dadka iga baro dadka iga baro iga beer nuglo dadka iga baro mar labaad soo hadaan ragta hada soo qor wax inaan ku balooga anaa ku tusa maanta oran gabdhaha ay ku sheegayaan maxaa qorowsa iga baro dadka iga baro iga beer nuglo soo qor bal aan ku arko mar labaad videogeyga ma fiirsanaysi forever dadka iga bar uma jeedo xubiyay macaanta hodman ma u jeeda baayo I don't see him qisadaydan ku soconaa dadka iga baran waa gaad gaadaya soo dhawaada intiina kala sharaf tale hodman ay waa maadsan taa baay hodman nur ala nur ma sha Allah ayaan soo dhawo ayaan fiqi soo dhawo baay macaanta alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh qisadaan ku soconaya ninkaasna waxaan rabaa indhahaygu waa furan yihiin waa fiirinaya waa ilooba hadaaye jaajarkan gashanaya jaajarka iga dhacay iga baro dadka iga baro igu beer nuglo dadka iga baray indhahaygu furan yihiin baan idiri dadka iga baro sheekada idaan ku soconaa dadka iga barana waa heystaa inaan iska gabagabeeyaan rabaa shaqaan leeyahay waqtiga shaqada galayaa la gaaray marka dadka iga baro indhahay waa ku fureen wir wax soo qor waa kaasi wir aan sheekadan ku soconaya marka zamdu calimiya qofki chuqdhaha waa lagu qabanaya zamda baayo thank you abay maantu adinkuna adinka waardiye ii ah peel your eyes saqachan ko dhan ii sheega marka waxaa dhacday gabadhi ninkii way ku dhagtay way kala tageen en cunugna way u dhashay laakiin waxa la yiri Soomaalidu waxay ku mahmaan ayax ninka la dhaw ayax ninka la dhaw tag elna reeb macnaheedu waxa fahmi kara dadka Soomaaliya ka yimid maahan dadkii 1991 wixii ka dambeeyay dhashay qamaarada tuurtay lama hadlay I'm sorry haddaan af Soomaali aqoon I'm sorry haddaan waligaa Soomaali arkin I'm sorry waxba kuma qaban karo all I can do waxay tahay afka Soomaaliga ku bari kara I can teach you iga baro aniga iga baro afka iga baro igu beer nuglo af Soomaaliga iga baro iguna beer nuglo baan ku jiraa baay macaan taa hadda aniga af Soomaali waligaa ma arkin aniga macallimadaan ahay aniga waligaa kan ma sameyn madaxna waa ii qaawin yahay ka badi qaar kood timahooda waa caws timo qurux badan haday soo banayaan maxaad moodaa waxaan idin kugu caynayaa inaad iska deysaan waa idin jecelahay wallahi gabar Soomaalida waxaan ka jecelahay lama arko laakiin waxaan rabaa inay iska daayaan ceebtan inay arkaan quruxdoodan inay ka ku faanaan ilaahay rabb subhanahu wa ta'ala johorad buu idin ka dhigay qurux badan johoradiinana ilaahay wuxuu idin kugu talagalay ragiina inaad tustaan oo kaliya laakiin inay gaaladu ka faa'iideysato ki walba saas ku hanqalaacsado oo jamaikaanku ku rabo oo balaayadu ku rabto oo mid ka madow oo balaayada ah oo cirkaas ka dheero indhaha kaliya ka cad ku rabo oo lagu soo wada malabsado iga baro dadka naga baro nogu beer nuglo taasaan ku diiday laakiin I love you with all my heart gabdhaha Soomaalida waa jecelaa wallahi sidaan naftayda u jecelaan gabdhaha Soomaalida u jecelaa ummada Soomaalida dhana waa jecelaha laakiin gabdhuhu waa johorad
قبله وبلشده مرايات دادي مرايات ده حدين نجاه الله وضن وانور دماته وير أوفر هدي قبله نجاه الله بان لف لبر تجوري كست تير دحات بولا تير دحات شباب إلا متى قبله حدين نجاه الله بان وحال الربا إني كدة دالان وضدك إن دير جرت كأو عقلي قاله يا رجع غبه أو الربا تعيل بدن إني تسان مرك إن شاء الله تعالى عن إسكالاش قينو إن قبله إن توسينو بلشده إن توسينو مور برنامج نو عاسنا قرب كي يحسو استعان قبلها يوي للشباب قرب كي يحسو استعان إن شاء الله تعالى برارو كنت بلشده يو لبا رونك شجع قسوينك دتك كسومر قربها ولبا لوجا فائدة تبعلين تبعلنا يدبك هايستا إن شاء الله تعالى واسوق قبل جبيني عدوك وحن كسوق قبل جبيني يا قبل إنك إنه فري عنقنا إلى هاي كسيي عيادين هاد عافي ما قبط قصدة إذا نسي براود أصلا ما أنت وقشة كين هي ميل بوقشة كيسا أرنت أساي سومرتي سيدا سا إيقود دعضي ننكاسا باري سحر دي إيدا دي بو سحري أنيقا يوالا شاي بو سلكين قبي ما قارسو شي توكس باري لكن نار ان بابليك قف كستو أنيقا انكلودين مي وي وشيكتا لكن قف والباب هبادو إلهي رب سبحانه تعالى أنيقا إسيينا قصدا ما قالك شاكين كرو قف كستو أنو أو أركو إنو وحي قو سمين هين تتكي سانتوس كراني قف انتا إسو وعا لايف كيغا هورتا أنيقا وابا بابليك با انتا بضان وحي يرماهنا لايف كيغا وابا بابليك لكن ناق أمنين أنت يسوع الساس اللي يريديه كرت إلهي رب سبحانه وتعالى بأسيي عقلي أن كجرت قفك نتشاس هذا وطة يقف كذا عدى وطة ما يديك قف أنت يسوع ما ديكر أو مسفيان الساس تقفني ما ديكر نو كي ده أنا استريد فورد واتوسيا هدول نلك كدر سيا نلك عن دارا مرك قبل أنا أنا جو كلا هين ومساكينة ألوق لجلي العبريات كده قصته هذا أنا كهاد لكرين نفط هذا أنا كهاد لكرين وحي كل عينا أكس برس جرين كرين هدي الدمعة وحي كل عينا كهاد لنا لبلي جريو لقونا عيبي نايا يا هذا الكويري نايا يا بابلك هذا الكويري نايا ما تحي شوتي بابلك إنا كهاد اسمه ماي بريفرنس خفنا يقوم قصبين أنا أتشعل وحنا الآن من سنة هاي وح أنا جا أن سمين إني وح صحن وح دتك وح كبدالي كره وحن نفط قفك بلا آذن كأوقع برقاذن كرو كي سمايين وقصر نقون كرو مت كان ولي سمايين حد كوف كريان وقصر نقون كرو that's what I believe لكن أدوك واحد آمن سنتهي إلهي باقو قسك لو قبياء هيد باترته إن شاء الله تعالى سناب شات كان قدام ما يدستري دونا سناب شات كيغن وام سفيان إن شاء الله إن مسفيان 5 دقيقة علي واي سناب شات كيغن سناب كان واي قلس عن كرتين which is سناب كوي هاي always daily life كيغن وحن وقهد له لكن Facebook one in a blue moon and so gala one time in a blue moon always ma so gala Facebook because dibki sa badan ID sa badan negativity sa badan lakin not in Snapchat lakin still wa so gala bulshadeedan u shaqeeya gabdhahan u shaqeeya and maaragtay waxaan jecelahay inaan bulshada wax ka bedelo dadka anigoo kala ana waxaan jecelahay inaan isgarabsano wax kasto upcoming ah oo aan aragno oo aad maqashina isku share gareyno si aan u wada foojignaano ilmeena yarka soo kacayna u ilaalsano anakuna as a mothers hooyoyin haasas si aan isu ilaalino sharafteen iyo dignitygeena wax yaro dhuni aanan ugu gadanin insha Allah taala inta san idin kaga tagaya وأنا mahadsantihiin ilaahay rab subhanahu wa ta'ala an haydin barakeeyo dad badan waxay ii soo darsanayaan request wa fiirinaya marka insha Allah qof ama saddex qof inaan fiirin karo إن شاء الله إنك استوى تلف كي أنا very slow ويهي أدو لين كي ما أنت slow ويا I don't know وح slow ويا ما قرن كرو سأوسو كله ريسين إلا على بقف صدح قفان أبيني يكون فيرنا إن هذا قف قاس نقول أدقريو إن شاء الله وأنا فيرنا إن مركز أبيني كيس إن شاء الله و very very slow مركا رالي هذا قصة كلا ترتوق قبيا هيد أيضا وصوب بلعب دونا إن شاء الله تعالى هدي إيه صور تقشة بري ما كشاكين يا أيضا إله هدو إدمه أما هو سناب شات كأنك قصو قريدا أنت أيضا قراءة قسك لو قبيعة أو أيضا القلاضات كقربها لقصة مي قبلها القصة مي أه يعني إن شاء الله تعالى أيضا إن لشير قرين دونا إن شاء الله قف كاس إيه ما قبصة ميو مركا إن شاء الله قف كلام في رنا يعني يقبصة مو عبد القادر مية عبد القادر وإيه قبصة مو يدول ألقي وقح مع عبد الله محمد في رنا يا marka insha Allah ta'ala soo dhawaada dhamaantiin Allah idin xafdiyo ma aniga slow ah laga yaabo dadka inay slow yihiin marka insha Allah waan mahadsantiin sa video ugu share gareysan commentigiina quruxda badan ma snapchat ruqya bay macanta waxa waaye oo ma sufyan deeq ali insha Allah ta'ala
five no waa iigu jirtaa insha allah waad arki doontaa anaaba always ku jira waad arki doontaa insha allah waa msufyaan deeqa cali waan insha allahu tacala korna waa idinkugu dhaafi doonaa فارح سؤال شاس ولا لا دي ودينا سؤال صحن ما أهن ما مليون وما مصو ماليات